xiisadda Itoobiya iyo Masar ee biyo xireenka wabiga Niil ayaa ka sii daraysa iyadoo Itoobiya ay bilowday difaac ay kaga hortagayso weerar ay ka cabsi qabto halka ciidamada Masarna heegan culus la galiyay wargeyska The New Arabic ayaa ilwareedyo Itoobiya ka soo xigtay inay horaantii bishan ee Itoobiya bilowday inay hubka gantaalaha ridida diyaaradaha geysay halka laga sameynayo biyo xireenka si ay isaga difaacdo duqeymo ay ka cabsi qabto in lagu soo qaado daadgureynta gantaaladan oo weli socda ayaa la filayaa in la soo gabagabeeyo bisha Juun. Itoobiya ayaa lagu waramayaa inay gantaalada ka hesho wadamada Ruushka iyo dalal kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdi Fataax Siisi ayaa talaadadii la kulmay wasiirka difaaca Maxamed Saki iyo taliyaasha ciidamada isagoo amray in Hagen culus la geliyo si loo difaaco amniga dalkaasi Masar. Si kastaba, inkastoo ay jiraan dhacdooyin cabsi leh isla markaasina Masar ay biyo xireenka u aragto inuu halis ku yahay, haddana xeer dhaliyaasha ayaa rumaysan in dagaalka dhex maraya labadaasi dal uuse u muuqan mid dhici kara mustaqbalka dhow. Xiisadda ayaa sare u sii kacaysa bishii Abriil markii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abay Axmed uu jeediyey in lagu dhaqaaqo marxalad kooban oo buuxinta biyo xireenka, taasi oo muddo 2 sano ah gudaheed ku shubayaan kaydka biyo xireenka biyo dhan 18.4 milyan oo mitir. Masar iyo Suudaan ayaa ka cabsi qaba in kaydka biyo xireenka oo qaadaya 4.7 milyan oo mitir uu yareyn doono biyaha soo gaadhaya. Buuxinta iyo howlgelinta biyo xireenku waxay halis gelin doonaan amniga cunnada iyo xaqiiqda jiritaanka 100 milyan oo masaari ah, kuwaasi oo noloshoodu ay ku xiran tahay wabiga Niil. Waxaa sidaasi lagu yidhi warqad uu wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Masar uu u diray golaha ammaanka ee qaramada midoobay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV.